maanta waxa la idinka baahan yahay halganka qalinka tii dacdeediyo dagaalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen xuska 40 guurada ka soo wareegtay 20kii February 1982kii xilligii dhagax tuurkii kacdoonkii dhalinyaradii Ufa ee ka dhidhiday dhibaatooyii gobolada Waqooyi ay ku haysay dawladdi kacaanka Siyaad Barre oo ku asteysan maalinta dhalinyarada Soomaaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley munaasabada xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo ka qabsoontay hoolka tiyaatarka maktabada qaranka ee magaalada ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Gabiley xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka wasiirro hore iyo masuuliyiin kale qaar ka mid ah shacabka iyo ardayda magaalada Gabiley ugu horeeyeen waxa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire barasaabku xigeenka gobolka Cali Cabse oo ka waramay muhiimada ay maalintani qaran u leedahay bulshada Soomaaliland oo dad badan ay ka hadlaan marka national day baa laga dhigay qolada uu fee wixii ku geeriyooday iyo wixii ku dhaawacmay Ilaahay ha u naxariisto iyaga waxaa sharaf u ah in maalintan ay noqoto maalinta national day ee Soomaaliland in laga dhigo oo maalintii dhalinyarada Soomaaliland loo aqoonsado taraf ilaa taraf marka maanta waxaan leeyahay waa maalin loo dhan yahay arayna soo maray labadii isdhugataba mid kaloo dhex taagani meeshu waa dhul labada jaalle ka dhaqaaqu leeyahay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir hore Shacayb Maxamed Muuse xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dawladda hoose oo iyaguna guud ahaan dhalinyarada Soomaaliland ku hambeliyeeyay maalintani qaran iyaga oo sheegay inay tahay maalin xasuus mudan siday hadalka u dhigeen waxaynu u baahanahay dhalinyartu haddii maalinta UFO ay bilowday halganka maanta waxa la idinka baahan yahay halganka qalinka waxaan halkan marka koobaad hambalyo uga dirayaa dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta dhalinyarada Soomaaliland day ciyaal iskuul ah oo ka dhidhiyey dhibaatada iyo wixii lagu hayay dalkan taasina waxay keentay in halgankii SNM ee markaa COVID-19 lagu dhawaaqay uu noqdo mid xoogaysta dhalinyarada iyo roolkii iyo kaalintii ay ka soo galeen in aynu noqono qaran madax bannaan oo iskii u taagan oo aynu nabadda aynu maanta ku fadhino iyo xasilloonida ku naaloono ahaan annagana waxaa nagu waajiba inaan dareensiino oon dadka u sheegno oon dhalinyarada u sheegno dadkan iyo dalkan dhibta loo soo maray noo qorshaysan marka uu waqtiga roobku bilaabmo in arday kastoo jaamacadda dhigtaa uu geed beero magoole dhimasho diidi mayno maanta waa dhabtiiba ahayd hale ku dhigay maalinta ee ragga ardaydaasi u dhibanaysay ay maxkamadda u tageen sameeyey maanta madaxweynuhu ka doorayay Soomaaliland qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada Soomaaliland ku dhiirageliyay inay ilaaliyaan qaranimada dalka maalin dowladeed baa la soo gaadhay maalin horumar baa la soo gaadhay tii dacdeediyo dagaalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen dunida oo dhan mooddaadooda la lacbitid Sekriye Nuux Ibrahim Television CBA gobolka Gabiley.